kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine ee ku soo gudbinno warbixinada dunida iyo xogta caalamka iyo degal kasta. Barnaamijkeenan warbixintan waxaan ku soo gudbin doonaa awooda militariga ee dalka Pakistan ee lagu qiimeeyey sanadkani ee aadan waxba ka ogeyn sidee ayuu muhiim u yahay dalka Pakistan juqraafi ahaan iyo militari ahaanba ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Wax badan barnaamijyadeenna ayaan ku soo gudbinay Pakistan. Haddaba dalka Pakistan waa kuma? Pakistan waa halka dal oo Islaamka ah oo weligiis aan xiriir diblomaasiyadeed aan la samayn Israa'iil, iyadoo la og yahay in dalalka kale ee Islaamka oo Turkigu ka mid yahay ay ka mid ahaayeen dalalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Israa'iil. Maka iyo Madiine kadib, Qudus waa meesha ugu karaamada badan dhulka muslimiinta dunida oo dhan. Mana jiro qof muslimna oo aan ixtiraamayn masaajidka Al-Aqsa ee magaalada Qudus, qiblada ugu horreysay ee muslimiinta. Jarrada Global Fire ee qiimeysa sanad kasta bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, dalalka dunida ugu awoodda badan sanadka la soo dhaafay qiimeynta ay samaysay jarradu, waxaa jira sanadkan dalal badan oo hoos uga dhacay booskooda iyo kuwa sare u kacay, waxaana ku jira dalal badan oo Islaam ah oo awoodo sare kor u soo kacay. Sida qiimeynta ay Global Fire ku sheegtay, sanadkani hadda bilowga ah waxaana ka mid ah Pakistan. Qiimeynta sanadkii hore Pakistan waxay ku dhacday kaalinta 12-aad. Xogta ay qortay bogga Global Fire ayaa lagu sheegay in ciidamada Pakistan ay ku jiraan sanadkani bilowga ah kaalinta 10-aad ee ugu awoodda badan dunida, oo lagu qiimeeyey 133 dal. Sida caadiga ah, 10 dal ee ugu awoodda badan dunida ayaa kala ah Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Jabaan, South Korea, Faransiiska, Boqortooyada Ingiriiska, Brazil iyo Pakistan. Waxyaabaha la yaab kale ee qiimeynta sanadkani, Israa'iil waxay ku dhacday kaalinta 20-aad awoodaha dunida, waxaana ka sarreeya dalal Islaama oo ay ka mid yihiin Pakistan, Turkiga, Masar, Indonesia iyo Sacuudiga. Liiska Global Fire waxa uu ku soo xushaa awoodaha dunida in ka badan 50 arrimood si loo go'aamiyo dhibcaha awoodaha dunida. Qiimeynta oo ka bilaabata awoodaha militariga, dhaqaalaha, ilaa iyo saadka iyo juqraafi ahaan, qaacidada gaarka ah waxay ogolaanaysaa in dowladaha yaryar ee leh tiknoolojiyada horumaray inay la tartamaan kuwa waaweyn ee horumarsan. Qiimeynta awoodaha dunida waxaa ka mid ah wax soo saarka hubka, dalalka iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale deynta dalalka lagu leeyahay si loo caddeeyo liiska sanadlaha. Tusaale ahaan, Pakistan oo ka mid ah dalalka ugu sarreeya hubka kana tayo badan hubka Hindiya, haddana kama mid ahaa awoodaha hubka dhoofiya, waxaana uga sarreysa dhoofka hubka Turkiga. Dhoofka hubka waa dhaqaalaha ugu weyn ee maanta oo la isku dagaalo Mareykanka. Ruushka muxuu ku noqday cadowgiisa koowaad? Waxay tahay hubka iyo cabsi Mareykanka uu ka qabo in Ruushku uu kala wareego xulufada Mareykanka. Sidoo kale Shiinaha hub ahaan aad uma tayo wanaagsana, balse Mareykanka iyo Ruushka waxay kaga sarreysaa dhinaca dhaqaalaha. Pakistan waxaa haysta dhaqaale xumo soo jiitantay, balse haddana Pakistan waxay leedahay arrimo sahlaya in awood ay yeelato, waana istaraatiijiyadda meesha ay ku taallo. Pakistan waa dhul juqraafi ahaan, gaar ahaan xaaladda nabadgelyada gobolka oo ah mid cadow badan. Pakistan waxay xuduud la wadaagtaa Hindiya, waxaana had iyo jeer laga digaa dagaal weyn oo ka dhex qarxi kara. Arrinta Kashmir ayaa ka mid ah arrimaha soo jireenka ee u dhexeeya. Dhinaca kale, Afghanistan ayaa khatar amni oo joogta ku ah Pakistan. Soodinta Iiraan waxay la macno tahay had iyo jeer in ay la kulanto halista kardarada Mareykanka ama Israa'iil ee Iiraan, taas oo keentay istaraatiijiyadda Pakistan. Bariga Dhexe waa gobol kulayl badan oo gubanaya inta badan, islamarkaana xasilooni darro ay ka jirto. Xiisadda sii kordhaysa ee u dhexeysa Shiinaha iyo Mareykanka ayaa sidoo kale ah
ee saameynta ugu weyn ee istaraatiijiyadeed ee Pakistan, inay kala taageeraan dhinacyada waaweyn sida Shiinaha ama Ruushka. Xaaladaha noocan oo kale ah Pakistan waxay ku kalifaysaa in ay aad uga taxadarto amnigeeda iyo madax banaanideeda, inkasta oo dhaqaalaha Pakistan uusan taakulayn baahiyaheeda gaashaandhigga, haddana waxaa laga yaabaa in aysan wax u dhimin arrimaha istaraatiijiyadda. Pakistan waxay xoogga saartaa tayada ciidamada halkii ay ka ahaan lahayd tirada. Tababarada adag wuxuu saameeyaa isbeddelada dhabta ah ee Pakistan ee ka faa'iidaysiga saynisyahanada iyo teknolojiyada oo awood u siisa Pakistan si ay u ilaaliso sarreynta ay leedahay. Intaa waxaa sii dheer, Pakistan waxay ku taallaa meel muhiim ah oo ah barta laga galo gacanka cadmeed ee saliidda hodanka ku ah. Waxay sidoo kale ku taallaa jidka ganacsiga ugu weyn tamarta. Pakistan waxay isku xidhaa Afrika, Yurub, Eurasian, Aasiyada dhexe, Bariga Aasiya, Koonfurta Aasiya iyo Shiinaha. Pakistan waa dowlad muhiim u ahayd had iyo jeer diirad in la saaro quwadaha dunida. Xilligii dagaalkii qaboobaa, Pakistan waxay garab istaagtay Mareykanka, waxayna ilaalisay danaha Mareykanka ee gobolka. Aas-aaska milatariga ee Mareykanku wuxuu si fiican u ogyahay ilaa iyo inta Pakistan ay garab taagan tahay Mareykanka in ay ku guuleysan karto dhammaan yoolalkeeda istaraatiijiga ee gobolka. Inkasta oo isbeddelada Mareykanka ee sanadahan dambe uu ahmiyad gaar ah siiyey Hindiya, Pakistan waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid ah waa ummad nabad jecel, una halgama kor u qaadista nabadda dunida. Pakistan waxa ay markasta ay codkeeda kor ugu qaadaa qarmada midoobay iyo fagaarayaasha caalamiga ah oo loogu talagalay kuwa dulman iyo wax ka qabashada cadaalad darrada. Taariikhda 19 sano Pakistan kuma lug yeelan faragelinada ka dhanka ah dalalka shisheeye. Mowqifka rasmiga ee Pakistan ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay waxaan nahay bahwadaagta nabadda dal kasta. Ummad kasta sidoo kale Pakistan waxaa lagu tilmaamaa in ay jaal iyo taageero u tahay dadaalada nabadeed ee ka dhaca meel kasta oo dunida ah. Sannadihii lasoo dhaafay, Pakistan waxay samaysay dadaal joogto ah oo ku saabsan cilmi baarista horumarineed ee qalabka militariga si ay u hesho dhibcaha ugu sarreeya. Aragtidan ayaa xoojisay isku tiirsanaanta Pakistan ee hubka iyo qalabka awoodda ciidamada, waxayna ku habboon tahay xakamaynta dhacdooyinka dagaalada gobolka iyo khilaafaadyada hubaysan, ayuu yidhi Chan Shingon oo ahaa ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga dalalka Koonfurta Aasiya iyo cilmi baare jaamacadda Southwest ee sayniska iyo siyaasadda sharciga. Wuxuu xusay in dhismaha militariga ee Pakistan ay si xoogan u taageeraan wadamada saaxiibka la ah gobolka iyo bulshada bariga dhexe ee muslimiinta ah. Wuxuu sheegay, waxaan si gaara u ogaaday Ruushka iyo Pakistan ay isu soo dhowaanayaan xiriirka siyaasadeed iyo midda militari ee isku xidhaya. Ruushka xitaa waxay wada yeesheen dowladus militari oo wada jira Pakistan. Chang waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo safiirka Ruushka labadaba ay dhowaan sheegeen in Ruushku uu jecel yahay in uu kordhiyo xiriirkiisa Pakistan, taas oo ah ujeeddada istaraatiijiga muhiimka ah. Horumarinta xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Pakistan ayaa ku habboon in la ilaaliyo isu dheelitirka gobolka, sababtoo ah Hindiya waxay si joogto ah ay ugu sii dhowaanaysaa Mareykanka. Wuxuu sheegay in xoojinta awoodda militari ee Pakistan ay sidoo kale damaanad qaad adag u tahay horumarinta dhaqaalaha. Awoodda gobolka waxay isku dayeysaa inay wiiqdo xasiloonida bulshada ee Pakistan, horumarinta dhaqaalaha iyo isku xidhnaanta gobolka iyadoo loo marayo dagaalka wakiilada. Haddii Afghanistan, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Mareykanka George W. Bush, ay ahayd xarunta argagixisada, Pakistan waxay ahaan lahayd xarunta lagula dagaalamayo kadib weerarkii argagixisada ee Mareykanka, halka oo Mareykanka uu ku dhawaaqay Global War on Terror. Maamulkii hore ee Bush ayaa ku casuumay beesha caalamka ay ku jiraan Pakistan. Iskaashiga siyaasadda arrimaha dibadda hab la macnaa nala jir ama naga jir, sidaa darteed ma jirin xulasho kale oo loogu talagalay Pakistan marka laga reemo ka mid noqoshada dagaalka Mareykanka ee Afghanistan
oo looga gol lahaa ciribtirka argagixisada siyaasadda Mareykanka ee naga jir ama nala jir si wada jira loola dagaalamo cadowga guud waxaa lagu magacaabi karaa qaabka dhabta ah ee cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkay. Bakistan waxay door muhiima ka ciyaartay ciribtirka argagixisada si ay u fuliso rabitaankeeda nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo sidoo kale kan caalamiga ah. Doorka Bakistan ee dadaalkeeda lagu fududaynayo wada xaajoodyada nabadeed ee u dhexeeya Mareykanka iyo Taalibaan ayaa si weyn loo ammaanay ee ka dhacay Dooxa, taas oo ay qireen Mareykanku. Laakiin marka laga hadlayo dagaalka Mareykanka ee argagixisada, Bakistan weli waa loo diidan yahay qadarin ay u leedahay dagaalka lagula jiro argagixisada iyo taageerada hagar la'aanta ee ay siiso ciidamada isbahaysiga Afghanistan iyo ka qayb qaadashada Bakistan ee bixinta saadka iyo militariga iyadoo siinaysa gelitaanka saldhigyada iyo degadaha Mareykanka, geynta ciidamada badda ee xadka ay la wadaagto Afghanistan si loo baabiyo